السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي الكل وعنا وناكسن مالو بد كسكتين كسر دواد برامج كوررك عالم كي وربحنا دي دنيا ومالو والبعد كده وطن شبكة دورك يا ورقة تيوب وتدبر بشا كوي تمناد نوفمبر سنة ده لبض كون استد تمنك مالنا ما أربعة داودي البرامج كحن كسر قادنا وررك يربحنا دي جوا وينا عالم ك qodobka ugu waaweyn ee ardaydu ee barnaamijkeedu ugu soo gudbi doonana waxa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay ee arintii marxuum Jamaal Khashoggi iyo wararka arinta ku soo kordhay iyadoo la soo sheegayo in boqortooyada Saudiga ay malaayiin dollar oo diya ah marka ay u balaqaaday qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka warbixin ayaan idiga hayna waxaan kala daawaday barnaamijkeedu ugu soo gudbi doonaa in wararkii ugu dambeeyay ee doorashada wadanka Mareykanka Ilhan Umar oo ka mid noqotay aqalka baarlamaanka wadankaasi Mareykanka kadib markii ay guul weyn gaartay iyo guul daradii dhinaca xisbiga madaxweyne Donald Trump ee ka soo gaartay doorashadaas ayaan daawaday barnaamijka ku soo gudbi doonaa warbixinada kale ee daawadootaan waxa ka mid noqon doona Ingiriiska oo walwal xoogan ka muujinaya sirdoonka sii kordhaya ee ruushka uu ku leeyahay magaalada London dawladda waddanka Qatar oo markii ugu horeysay ka hadashay saameynta ay ku yeelatay cilaaqaadkii ay u jiraan wadamada Qaliijka xiriirka wadamada Carabta iyo sidoo kale kan Yahuuda oo sii kordhaya iyo wasiirada heer sare oo Yahuuda ka tirsan oo lagu arkay waddanka Oman madaxweynaha waddankaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo noqday geesigii ugu weynaa ee si weyn ugu horyimid dawladda Mareykanka go'aanka ka gaartay Iran ay ku cunuqabtay inay shidaalka waddanka farriin naxdin ku abuurtay Mareykanka ayuu u diray dalkaasi dawladda waddanka Mareykanka waxa ay baajisay kulankii la filayay madaxweyne Donald Trump iyo hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay wada yeeshaan arrintan waxay ku soo aadeysaa xilli xisada labadaas waddan ay aad markaa u sii kordhayso qodobadaas iyo kuwa kale ayaan daawaday barnaamijka aad ugu soo gudbi doonaa haddii weeba hayno saamixo ku soo dhawaada markala iyo barnaamijka wararka caalamka iyo warbixinadii dunida ayna ku bilaabano daawadayaal waddanka Turkiga wali waxa ka soconaya baaritaanka la xiriira kiiska marxuum Jamaal Khashoggi Turkiga waxay diiday yihiin in gabi ahaanba ay kiiskaas xiraan inta cadeymo rasmi ah laga helayo waxa ay Turkigu marka ay doonayaan in la helo meydka marxuum Jamaal Khashoggi in Saudiga lagu xisaabtamo dhibaatadii uu ka geystay waddanka Turkiga laakiin Saudiga waxa uu doonayaa inuu sameeyo wax walba oo uu isku badbaadinayo intaan u gudagelin arintaas warar iyo warbixino cajiib ah ayaa laga helayaa qaabkii Saudiga ay isugu dayeen in kiiskan ay u daboolaan hadda saxaafadda Turkiga waxa ay warineysaa in shaqaalaha qunsuliyadda Saudiga ee Istanbul ay isku dayeen inay burburiyaan kaamirooyinka CCTV-ga si ugu caawisay inay daboolaan dilka marxuumka wargeyska dawladda taageere ee sabah ee Daily Sabah la yiraahdo waxa uu bagii soo hore ku soo qoray in Saudiga ay ku guuleysteen in ay kaamirooyinka ka saaraan gudaha qunsuliyadda maalintii uu dilka dhacayay laakiin waxa ay kaloo isku dayeen in ay burburiyaan kaamirooyinka booliska ee ku yaala banaanka dhismaha qunsuliyadda waxa uu kaloo wargeysku sheegay in 6 Oktoobar kadib dilka marxuumka ay koox shaqaalaha qunsuliyadda ka tirsan ay isku dayeen in ay barnaamijyada lagu jabsado muuqaalada kaamirooyinka marka ku tirtiraan laakiin way awoodi waayeen iyaga oo waliba arkayay muuqaalo muujinaya marxuumka oo qunsuliyadda sii galaya iyo ragii falka dilka geystay oo iyagana qunsuliyadda galaya laakiin arrimaha oo dhan wax way ka qaba waayeen Saudiga wax walba ayuu u sameeyay inuu daboolo dambigan laakiin Turkiga oo ka mid ah dalalka ugu wanaagsan ee dhanka baaritaanka ayaa wax walba oo ay kooxda Turkigu sameeyaan banaanka soo dhigay xataa marka laga tago kooxdii 15ka ahayd ee dilka u geysatay marxuumka waxay Turkigu ogaadeen in kooxdii Saudiga ay baarayaasha ay ku sheegeen ay Istanbul u soo direen ay ahaayeen kuwa qabiirin ku ah dawladda dabiyada waana tan la rumaysan yahay in ay keentay in Turkiga cadeymo buuxa ka waayay gudaha qunsuliyadda iyo guriga qunsulka maadaama ay xil hore ka sii baabiyeen sida wararkeena iyo warbixinadeena ugu dambeeyay ee shalay barnaamijkeena ku daawateen dhinaca kale saxaafadda ayaa hadda waxay baahineysaa in saraakiisha Turkigu ay hadda xaqiijo karaan in madaxii CIA-da waddanka Mareykanka haweeneed la yiraahdo Gina Haspel ay daawatay dhammaan cadeymaha la xiriira qaabkii marxuumkan Khashoggi loogu dilay qunsuliyadda Saudiga ee magaalada Isbuul waa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga Haspel oo Turkiga ku sugnay 7 hore si cadeymahaas u aragto ayay madaxweyne Donald Trump ugu warbixisay waxaabihii la tusiyay kadib markii ay Washington DC ku laabatay TV-ga Al Jazeera ayaa waxa uu tabinayaa in waxaabaha madaxa CIA-da Mareykanka la tusay ay ka mid yihiin wariyahan oo marka codkiisa la maqlayay iyada oo si xun loo jirdilayo
isla mar ahaantana nafta looga qaadayo. Hadaba daawadayaal, warar kale oo waaweyn oo arintan la xiriira ayay maanta saxaafaddu tabinaysaa. Waxaa ka mid a in boqortooyada sacuudigu ay ku wargelisay Turkiga in ay bixi doonto lacag diya oo ay sii doonto qoyskii iyo gabadhii u doonanayd marxuumka ay qunsuliyadooda Turkiga ku dileen ee Jamaal Khashoggi, sidaa waxaa laga soo xogtay sarkaal Turkiga. Sarkaalka Turkiga ayaa u sheegay TV-ga Aljazeera talaadadii shalay in Sacuudiga uu bixinayo dhaqaalo diya ah sida ay diinta Islaamku qabto, taas oo ah mid ku saabsan dilka marxuumka iyo xataa dhibaateyntii jirkiisa loo geystay, waxaana lacagta la siinayaa wiilashii uu marxuumku dhalay iyo gabadhii u doonanayd ee dalka Turkiga kasoo jeeda ee Khadiija Ngigis la yiraahdo. Wiilasha marxuumka oo la kala yiraahdo Saalax iyo Cabdullah oo wareysi siinaya TV-ga CNN-ka ayaa sheegay inay doonayaan in meydka aabahood loo soo gacan geliyo ama lagu soo wareejiyo si ay ugu aasaan magaalada Madiina ee dalkaasi oo halkii uu ku dhashay. Waxaa kaloo ay sheegeen inay aaminsan yihiin in dadaalka Maxamed bin Salmaan uu wado ay tahay mid cadaalad uu ku heli doono aabahood. Dilka naxariis darada ahaa ee Khashoggi ayaa xaalad xun dhex geliyay Maxamed bin Salmaan, kaasoo la aaminsan yahay in shirqoolka uu ka dambeeyey, laakiin dowladda Turkiga ayaana ilaahay haatan wax jawaaba ka bixin arrinta ay Sacuudigu soo bandhigeen. Sidaa oo ay tahay ayuu wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waxa uu ku celiyey in dalkiisa uusan ka hari doonin ilaa iyo inta adduunka uu tusi doono halka uu kiiskan ku dhammaado. Haddaba wararka arrimaha la soo xiriira ama wararka qodobadan la xiriira dib ayaan idinkala socosii doonaa haddii way baahi noo saamaxo. Boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdicasiis ayaa booqasho 7 maalin qaadanaysa ku kala bixinaya magaalooyinka gudaha waddankiisa sida ay ku warrameyso wakaaladda wararka Reuters. Saxaafadda gudaha Sacuudiga ayaa sidoo kale warinaya in 82 jirkan uu marka warkii ugu horreysay sameynayo dhaqdhaqaaq tan iyo sanadkii 2015 markaas oo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan la wareegay awoodda ugu badan ee boqortooyada. Meelaha uu booqanayo waxaa ka mid a magaalooyinka Qaasim iyo Hayl oo labaduba ku yaala waqooyi galbeed magaalada Riyaad. Waxa uu daah furi doonaa mashruucyo dhanka caafimaadka ah, waxbarashada iyo sidoo kale dhismaha. Si kastaba arrintan waxa imaaneysaa xilli boqortooyada Sacuudigu cadaadis xoogan lagu saarayo arrinta dilka marxuum Jamaal Khashoggi, iyadoo Maxamed bin Salmaan arrinta lagu hayo. Boqor Salmaan oo arrintan ka jawaabaya ayaana malaynayaa inuu hoos u dhigayo awoodda wiilkiisa, taasoo keentay xataa inuu daah furo mashruucyadan waaweyn oo wiilkiisa kasoo muuqan jiray, laakiin lama oga haddii uu socdaalkaas ku weli doono Maxamed bin Salmaan. Waa hagaag daawadayaal, dowladda waddanka Mareykanka dhawaatan cunaqabateyntii ugu xooganayd ayaa ay ku bilowday dowladda waddankaasi Iran, laakiin dowladaha awoodda kule ee Mareykanka la tartama ayaa doonaya inay cunaqabateyntaasi buriyaan. Iran naftigooda ayaa waxay sheegeen in aysan cunaqabateyntaas guuleysan doonin. Ruushka iyo sidoo kale dowladda Shiinaha ayaanan sidii la filayay aan uga hadlin arrintan, laakiin madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa si weyn uga soo horjeestay go-aanka Mareykanka ku cunaqabateeyay Iran, isagoo tilmaamay in dalkiisa uusan u hoggaansami doonin go-aanka oo aan ahayn mid cadaalada, ayuu yiri. Cunaqabateynta Mareykanku uu saaray Iran waa mid qalada, annagana waan kasoo horjeednaa, waana cadaalad darro, mana doonayno inaan ku noolaano adduun xag jira, ayuu madaxweynaha waddanka Turkiga ka sheegay magaalada Ankara ee caasimada waddankaasi Turkiga. Farintiisa ayaa imaaneysa xilli xukuumadda Washington ay toddobaadkan dhaqan gelisay wejigii labaad ee cunaqabateynta la saaray Iran, oo qorshuhu yahay in shidaalka waddanka dhoofintiisa zero la geeyo ama eber la geeyo. 8 waddan oo Turkiga uu ka mid yahay ayaana loo fasaxay inay sii wada karaan shidaalka oo ay ka helaan Iran. Wargeyska dowladda Turkiga taageera ee Daily Sabahna waxa uu qoray in madaxweyne Erdogan uu tilmaamay in Turkiga uu wax ka badan 10 bilyan oo cubic meter oo gaaska dabiiciga uu markaa kasoo dhoofsado waddanka Iran, oo xataa haddii Mareykanka uusan go-aankan soo saari lahayn laba jeerba Turkiga uu sii wadi lahaa shidaalka waddanka kasoo dhoofsado. Kalabar shidaalka ayaa Turkiga uga imaada dalka Iran, waana sababta keentay inay si weyn u diidaan go-aanka Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa horey ugu diray xukuumadda Washington in ay markaa ku gardaroon Iran. Waxa uu yiri godoominta Iran waa mid khatar ah oo halisa. Wasiirka uu ku sugan waddanka Japan ayaa hadalkiisa ku daray in Mareykanka uu ku gardaroonayo shacabka Iran ayna halis tahay in la bartilmaameysto dal gooniya. Turkiga wuxuu kasoo horjeedaa cunaqabateyntaas, mana aaminsanin natiijo walba oo kasoo baxda inay guul u keenayso cunaqabateynta, ayuu hadalkiisa ku daray wasiirku. Wasiirka oo sii hadliya ayaa yiri waxay la tahay in intii cunaqabateynta la sameyn lahaa ay ka wanaagsanaa lahayd in la wada hadlo, taas oo faa'iido weyn u lahaa lahayd labada dhinac. Turkiga ayaa si weyn ugu adkaysta go-aankiisa,
waan iibsanaynaa shidaalka Iran waana soo dhoofsan doonaa alaabaha dalka. Maxaad kaloo haysaan ayaa uu yiri wasiirku. Trump oo ka baxay heshiiskii adduunka iyo Iran ee ka gaareen arrimaha nukliyeerka ayaa cunaqabateyntan cusub saaray, laakiin Turkiga ayaa noqday dalka ugu weyn ee sida markaasi cad ugu jawaabay maamulka Trump. Wararka kala daawad yar haddaynu ku sii socono isla bariga dhexe, amiirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ayaa sheegay in uu ka shalaynayo khilaafka kala dhexeeya dalalka carabta, laakiin waxa uu sheegay in dhibaatadaas ay ka gudbi doonaan. isagoo ka hor hadlayay kulankii guddiga shurada ee Qatar ayaa waxa uu Sheikh Tamim tilmaamay in waddankiisa uu markaas sii wadayo horumarinta soo saarka saliidda iyo gaaska si uu heer sare ugu gaaro dhanka dhoofinta gaaska dabiiciga ee adduunka. taariikhda ayaa ina bartay in aan ka gudubno dhibaatada, laakiin haddii ay u maarayn lahaayeen si xun, laga yaabay in arrintan ay reebi lahayd saameyn muddo dheera, ayuu Tamim sheegay. mar uu ka hadlayay khilaafka dalalka gacanka, ayuu amiirka waddanka Qatar waxa uu yiri waa wax laga xumaado si socoshada dhibaatada gacanka, taasoo hormuud u noqotay guuldaradii golaha iskaashiga gacanka ee GCC loo soo gaabiyo, isla markaana wiiqday awooddii iyo wadajirkii ay u wajihi lahaayeen caqabadaha hanjabaadaha iyo doorka horumarinta ee gobolka, buu yiri. mar uu ka hadlayay dhinaca dhaqaalaha waddanka Qatar ayuu amiir Sheikh Tamim yiri in sanadkii lasoo dhaafay uu koray dhaqaalaha dalkiisa, gaar ahaan dhanka dhoofinta ee dibadda, wax ka badan 18% waxaana hoos u dhaca, buu yiri, lacagihii qarash garaynta wax ka badan 20%. lacagta dalalka gacanka ayaa kor u kacday tan iyo markii uu bilowday khilaafka dhaqaale ee dalalka u dhexeeya, waxaana Qatar ay dadaal u gashay in arrimahaas ay ka hoos baxdo, waana ay ku guuleysteen sida uu Sheikh Tamim sheegay. 5-kii June 2017 Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrein iyo Masar ayaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kii dhaqaalaba u jiray Qatar waxa ay ka xirteen hawada, dhulka iyo badda. waxa ay xukuumadda Dooxa ku eedeeyeen in ay taageerto kooxo ay ugu yeerto ama kooxay ugu yeereen argagixiso, iyo sidoo kale dowladda Iran ayna ka baxeen heshiiska 2014 arrimaha ay ka gaareen dalalka gacanka ku yaala ee GCC. laakiin xukuumadda Dooxa ayaa diiday dhammaan eedeymaha, waxay sheegtay inay ilaalin doonto xornimada dalkeeda. Mareykanka ayaan isku dayay inuu xaliyo khilaafka 60 dal ee gacanka cadmee, taas oo dhibaato ku ah howlgalkiisa ama qorshihiisa ka dhanka Iran. Qatar ayaa ah halka saldhigga ugu weyn ee ciidamada Mareykanka ee bariga dhexe uu ku yaalo, waana takeetay in Mareykanka uu arrintan dadaal ku bixiyo in la xaliyo. si kastaba, Maxamed bin Salmaan oo lala xoogan ugu jiray in dalkan xiriirka loo jiro ayaa haatan garwaaqsaday in Qatar loo baahan yahay, waxaana uu marar badan saxaafadda ka hor ammaanay Qatar oo uu ku sheegay inay tahay dowlad wanaagsan oo awood leh kana dhalaashay, buu yiri, horumaradii ay tiigsanaysay. laakiin arrintu waa mid uu ku doonayo in xiisadda taagan uu ku xaliyo si loo hirgeliyo qorshaha ka dhanka Iran iyo iskaashi dhexmara dalalka carabta ee Yuhuudda. inkastoo Sacuudigu marar badan sheegay inaanan loo dhaweyn xal laga gaaro khilaafka, haddana Maxamed bin Salmaan waxa uu hormuud u yahay qorshaha Mareykanka ee Yuhuudda dal buuxda lagu aqoonsanayo iyo aasaasada ciidamada carab NATO oo ah markaa isbahaysi ciidan oo dalalkaasi ku midaysan yihiin oo lagu cabsigelinayo dowladda Iran. dhinaca kale, waxaa si weyn u muuqanaysa in ay isku dhawaashihii ugu weynaa sameynayaan carabta Yuhuudda, inkastoo dalka Jordan ama Urdun uu diidan yahay in Yuhuudda uu kasii ijaaro beeraha dhowaantan heshiiskoodu dhammaanayo ee Baqura iyo Alqamr. haddana waxaa muuqata in qorshaha Yuhuudda dal madax bannaan loogu aqoonsanayo oo dhulka Falastiin ay ka mid tahay magaalada Qudus loo siinayo Yuhuudda ay tahay mid aad u sii xoogeysanaya. hadda ayaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Yuhuudda waxay ku sugan yihiin waddanka Cumaan, waxaana wasiirka dhinaca socdaalka iyo sirdoonka ninka la yiraahdo Israel Katz uu markaa kulamo la leeyahay madaxda dowladda Cumaan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP. waxay ka wada hadlayaan arrimo ku aadan nabadda bariga dhexe, ayaa lagu yiri, iyo heshiisyo waaweyn oo dhinacyada dhexmara oo markaa ku aadan in cilaaqaadkii wadamada ee bariga dhexe la saxo, ayaa lagu yiri warbixintan ay qortay wakaaladda wararka AFP oo laga soo xogtay saraakiisha waddanka. waxa uu ka mid yahay saraakiishii ugu heerka sareeyey Yuhuudda kasoo jeeda ee waddan caraba markaa ku taga, iyada oo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu xilli hore tagay ama uu booqday waddankaasi Cumaan, isagoo wada hadal la yeeshay suldaanka waddanka Suldaan Qaboos,
oo uu kala hadlay arrimo dhowra. Horey ayaa wafuudka socotay Yuhuuda waxa ay booqasho ugu kala tageen ee wadamada Imaaraadka iyo sidoo kale boqortooyada Sacuudiga, ayaga oo arrimaha amaba ee doorkooda ugu weyn ay raadinayaan ay tahay isku soo dhawaasho carabta Yuhuuda dhexmartay. Laakiin arrimahooda dhan waxay ku soo aadayaan xilli Yuhuudu ay sii wado dhul ballaarsi iyo in ay xoog ku qabsato deegaanada daanta galbeed ee dalka Falastiin. Haatan Yuhuuda waxay dadka ku amartay in ay ka baxaan guryo ay degan yihiin dad shacaba iyo iskuul hoose oo ku yaala xaafadda Masafer Yata ee galbeed waa daanta galbeed. Yuhuuda ayaa burburinaysa dhulkaas iyadoo doonaysa inay xoog kula wareegto, waana qayb ka mid a deegaanada ay isku fidanayso. Dhinaca kale, Yuhuuda waxa ay kordhisay weerarada ay ku hayso masaajidka barakeysan ee Al-Aqsa ee magaalada ee Jerusalem ama Qudus iyo masaajidka Ibrahimi oo ku yaala magaalada Hebron oo daanta galbeeda, sidaa waxaa sheegaya wasiirka diinta iyo qaabta ee Falastiin ee Yuusuf Adias ninka la yidhaahdo. Sida wasiirku sheegay, ciidamada Yuhuuda ayaa geystay wax ka badan 30 xadgudub gudaha masaajidka Al-Aqsa weliba marka aadaanka salaada uu soconayo. Sidoo kale, wax ka badan 50 mar ayay qashqashaad ka geysteen masaajidka Ibrahimi bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Wasiirka wuxuu ka digay in dhibaatooyinka halista ee ka dhanka ah masaajidka Al-Aqsa ee magaalada Jerusalem iyo masaajidka Ibrahimi qayb ka yihiin qorshayaasha ay dejiyeen Yuhuuda ay ku doonayaan in halka ay xoog ugu qabsadaan. Wahagaagda wadayaal li shabakada wararka ee warqaadta Yuhuuda ee naga daawanaysaan, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in xiriirkii ganacsi uu u jiray dalka Mauritania oo ka mid ah dalalka Afrika dhaqaalahooda uu soo korayo. Arrintan ayaa markaa bilaabanaysa sanadka soo socota, sida ay wasaaradda ganacsiga Mareykanka ku dhawaaqday. Arrintan ayaa qayb ka ah cadaadiska dowladda Mauritania lagu saarayo in ay tirtirto nidaamka addoonsiga ee dalkeeda ka jira midowga Afrika, ayaana sheegay in dalkan uusan dhaqa gelin la dagaalanka addoonnimada ayna taageerayaan dad kale addoonsada oo dalka ku sugan. Dowladda Mauritania oo ka jawaabtay go-aanka Mareykanka waxay sheegtay inay tahay mid aan wax micnaah u samaynaynin in laga cunaqabatayo ama laga hor istaago inuu ka faa'iideysa satuuqa ganacsiga ee Mareykanka ee Afrika ugu talagalay. Waxaan ahay bay yiraahdeen dowlad la dagaalamaysa addoonsiga annaga oo wax taageeraan ka helin Mareykanka, sidaa waxaa laga soo xogtay wasiirka wasaaradda dhaqanka ee Mauritania CD Maxamed Awlad Maxamed. Goorma ayuu maamulka Mareykanku la dagaalamayaa addoonsiga isaga ayaaba arintaas sameeyay, ayuu wasiirka u sheegay saxaafadda. Hadalkaas oo si weyn ugu weeraraya madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo dhinaca dadka soo galootiga si weyn uga soo horjeeda. Miyuu Trump go-aan ka gaari karaa arrintan haddii uu haysto heshiis ku kacaya 110 bilyan oo dollar? Ayuu hadalkiisa ku daray wasiirka oo ku maadeysanaya madaxweyne Trump oo aanan wax tallaabaha ka qaadin ama aan xiriirka ganacsi u jiran Sacuudiga oo loo haysto in marxuumka Shoqshi uu ku dilay qunsuliyaddii ay Sacuudigu ku lahaayeen magaalada Istanbul 2 bisha Oktoobar. Hagaaga daawadayaal, kulankii la filayay in xogeyaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka Mike Pompeo iyo saraakiisha Kuuriyada Waqooyi ay yeeshaan maalmada Khamiista kaasoo ka dhici lahaa magaalada New York ayaa markaa baaqday, waxaana la sheegay in dib laga soo sheegi doono xilliga uu dhacayo, sidaa waxaa lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka. Waxaa lagu sheegay in wadahadalka uu sii socon doono. Arrintanna waxa ay ku soo aadaysaa xilli la soo sheegayo in cabsi laga qabo in sidoo kale uu dib u dhaco wadahadalkii madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un ay arrintan ka yeelan lahaayeen. Labada waddan ayaa waxaa la soo sheegayaa in xiisad cusub ay ka dhex dilaacday iyada oo Mareykanka Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale wadanka Japan la soo sheegayo in ay sameynayaan dhoolatus militari, taas oo cabsi iyo warwalba ku ah Kuuriyada Waqooyi, isla markaantan u aragta mid looga soo horjeedo heshiiskii dhinacyada ama wadamada ay gaareen. Dhinaca kalena, kala bar dadka Ruushka ka soo jeeda ee ku nool magaalada London ayaa la ogaaday inay basaasiin u yihiin maamulka Kremlinka amaba aqalka looga taliya wadanka Ruushka, waana tiro 5 mar ka badan sodonkii ay Moscow ku lahayd dalkaas 8 sano ka hor, sidaa waxaa sheegaysa warbixin cusub. Warbixintan oo lagu saleeyay ama lagu ogaaday kooxaha mucaaradka ku ah maamulka Ruushka kuwa soo goostay iyo sirdoon qarsoon ayaa shaacinaysa in Ruushka uu weli maskaxda ku hayo dagaalka ka dhanka UK. Qiyaasta ayaa sheegaysa in 150,000 oo Ruushiyaan oo ku nool London ay kala bar yihiin kuwa sirdoon ama basaas, ayaa lagu yiri warbixintan UK ka soo baxday. Baarayaasha arrintan ogaaday ayaa dowladda ugu yeeraya in ay kordhiyaan dadaalada ay ku bartilmaameysanayaan sirdoonka Ruushka si dadka dalkaasi ay nabad ugu noolaadaan. Labadan waddan ayaa waxaa ka dhexeeya xiisad diblomaasiyadeed oo aada markaa u xun.
dhinaca waddanka Mareykanka doorashadii ayaa la soo gabagabeeyey daawadayaal, waxaana sidii la filayay xisbiga dimuqraadiga uu ku guuleystay aqlabiyadda aqalka sanadka ee waddankaasi Mareykanka, arrintan oo runtii hoos u dhac weyn ku ah maamulka madaxweyne Donald Trump. Dimuqraadiga ayaase waxa ay guuldarro kala kulmeen oo laba kursi ay dhumiyeen aqalka sanadka iyagoo ka helay 38, halka Republicanka maba xisbiga madaxweyne Donald Trump ay ka heleen 50, waxaana ay haystaan 42, halka xisbiga markaas dimuqraadigana ay 23 kursi ka haystaan. Laakiin meesha lagu kala baxay waa dhinaca kuraasta aqalka markaasi baarlamaanka, oo xisbiga markaasi dimuqraadiga ayaa si weyn ugu guuleystay oo qabsaday guud ahaanba aqlabiyadii aqalka. Dadka guuleystay ee guusha weyn u soo hoyay, sida gaarka dadka Soomaaliyeed ay isha ugu hayeenna, waxa ay ahayd Ilhaan Cumar, taas oo mar kale taariikh ka dhigtay waddanka Mareykanka, iyada oo Ilhaan Cumar ay noqotay gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee ku biirta aqalka baarlamaanka ama aqalka Congresska ee waddankaasi Mareykanka. Ilhaan Cumar oo 36 sano jira ayaa taariikh sameysay kadib markii ay noqotay qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo xildhibaan ka noqda dalka Mareykanka. Gabadhan oo kasoo barakacday Soomaaliya iyadoo 6 sano jira ayaa waxa ay nolosheeda ku qaadatay bilowgeedii dadaab xiriirka qaxootiga ee Kenya, waxaana ay Mareykan tagtay iyada oo 12 sano jira. Runtii dadaal xoogan ayayna u gashay in booskan istaagto. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee waddanka Mareykanka ayaana kaalin weyn ka qaatay in gabadhan Ilhaan ay xilkan ku soo baxdo. Laakiin daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka iyo wariyaha kale ee shabakada wararka ee Warqad Tube Xasan Weli ayaa waxaan ku soo gudbin doonaa falaqeyn walba oo ku saabsan doorashadan ee waddanka Mareykanka. Waa doorashada xilliga dhexe ee waddanka Mareykanka iyo guulihii waaweynaa ee shaqsiyaadka muslimiinta ay halka kasoo hooyeen iyo sida ay xisbiyada u kala baxeen. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa oo aan barnaamijkaas ku falaqeyn doonaa haddii weebaha inoo saamaxo faragelintii laga cabsanayay in wadamada Shiinaha ama waddanka Ruushka uu doorashada ku sameeyo, oo madaxweyne Donald Trump uu marar badan sheegay waxyaabaha ka jira iyo qaabkii loola dagaalamay arrimaha oo warbixino xasaasi ay kasoo baxayaan. Barnaamijkaas qaybta labaad ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii weebaha inoo saamaxo. Laakiin daawadayaal, qaybta kuwaad ee barnaamijka oo aan runtii waqti fara badan ku qaadanay maadaama qodobada ay banaayeen, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka la mid ah intaan ku kulmi doonaa, waxaan idinka tegeynaa sida ayaan midgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.